ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa kulan uu sameeyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka dalka ee lagu wado inay ka qayb galaan dhammaan saamalayda siyaasadeed ee dalka kulanka ayaa inta uu socday waxaa kula dardaarmay inay doorashooyinka u maamulaan si huufan lagana shaqeeyo si ay doorashadu ay uu dhici lahayda si daacadnimo ku jirto isla markaana ka fog eexo iyo qof jecli maadaama xildhibaan walba oo lagu soo dooranayo deegaan doorashadiisa haddana qaar ka mid a xildhibaanada ay ku sugan yihiin deegaanadooda dhinaca kaliel wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rable ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal ee kulanka uu la qaatay ku bogaadiyey hanaanka ay hadda wax u wadaan ee ku saabsan doorashooyinka dalka lagana shaqeeyoy sidii loogu fogaan lahaa dhibaatooyinka dhalan kara doorashooyinka dalka sakriya cusmaan cabdi zakisomaali warbahinta city